نوح ولي سنة ترنمد ولا قبل سنة لاي ماشي هاري وجوكته مدن قدو مية حل دي بانا شرفت له وانا السلام يا دمانت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعد هرتا مد قد قنا ويكد جوابين اخيارتا ومحالي رح اللي بانا دونا ملاحظات كو دي كسو جيدين واسكجوال كالغوش قينا يا واي horta jadwalka lagu shaqeynayo aan umidaan aaminsanahay dad waxay marka la soo qoro sida uu mulaaim u yahay ama uu suurtagal u yahay ama uu shaqeyn karo hada gudoomiyuhu wuxuu noo sheegay in mulaahadaad inay furan tahay inuu ra'yi in laga fiin maxaa la yiraahdaan umqi gudaha loo gelin waxa la soo qoray maxaa la yiraahdaa mabaadi' caam ah laga hadlo laakiin jadwalkan aan ku shaqeynayna laftirkiisa waxay ahayd in loo codeeyo oo golaha la horkeeno oo lagu wada qanco oo jadwalka lagu shaqeynayo la isla qaatay ay hadiis ay soo qoreen oo sidaan lagu soo gudbiyay waxaad moodaa inuu aad runtii di xariir u yahay marka la fiiriyo maalmaha la shaqeynayo iyo shaqada taala baaxadeeda marka la isu fiiriyo inuu aad xariir u yahay baad u maleysaa khiyaarta qaar oo daaweeyeen oo de sheegeen in badan xildhibaanada halkan ka hadlay sheegeen in xilliga habeenkii la shaqeeyay ama maalmaha la kordhiyo la shaqeynayo hadii lagu darayo waa laga yaabaa inay xaaladda soo dhaweyso dhinaca kale marka la fiirsana qodobada dooda laga furay iyo jadwalka sida la iskugu habeeyeyna aad umay kala tagsana inkastoo dastuur laga doodayo annagu aan u baahanahay wax ka badan hal mar inaan ku soo laaban karo marka xataa dooda dastuurka la furay ee la hadlayo qofka xildhibaanka hadduu aragti cusub ku soo dhacda xataa waa inuu soo laaban kara waxaani ma aha degdeg iyo maxaale inta la haystay ama laga shaqeynayo waad ogtihiin hadda inta guddiga laftirkiisa waqti uu soo geliyo waad la socotaan xildhibaanaduna dee time way u baahan yihiin runta ay si fiican uga discuss gareeyaan oy si fiican uga niqaashaan marka jadwalkaas anigu waxaan qabaa iyadoon waqtiga lala dagaalamayo inuu dee iska furnaado laakiin haddana in la isku dayo sidii xilli badan loo shaqeyn lahaa oo waqtiga shaqada loo siyaadin lahaa taa waa mulaaxada iga tahay su-aal yaroo kalaa jirtay oon rabay inaan guddiga warsado ma jiraan adinka markii aad wax ka bedelka samaynayseen oo aad aragti isu soo bandhigaysaan actually gudaha uma aynaan gelin oo ma aynaan wada fiirin laakiin marka aad barbardhigga samayseen qodobadii dastuurka aad dooda geliseen oo aad ka soo hadasheen qodobo aydnaan wax ka taabanin oo aan halkan noogu qornayn ama doodaheenna aan hadda ka dhex muuqanin ma jiraan hadday jiraan oo qodobo aad u dhaafteen sidoodii haddaan aragti ka qaba anigu jaanis ma jira aan dee ku furi karo oo qodobka laftirkiisa ilaa dastuurkii si guudaa loo wada ansixinayaa si guud ayayna xildhibaanadoo dhani aragti uga yeelan karaan marka hore ma jiraa weeyaan hadduusan jirin dee waxaan u baahannahay access inuu jiro oo qofka xildhibaanka ee dastuurkii si guud uga hadli karo marka qodobada meesha lagu soo xadiday oo qodobhebelaa maalin hebele laga doodayaa hadday ka baxsan yihiin qodobo kaleoo dastuurkii ay jiraan oo adinku aydnaan aragti kalahayn waxaa dhici karta inuu xildhibaanku aragti kale yahay marka waa in dastuurka oo dhan jadwalkaani uu soo u taqdiyaya soo koobaa taana waxay iga tahay mulaaxada ma garanayo runtii sida ay dhab u tahay ma ogi marka tan muhiimka ahan aniga aan aadka u sabood garaynaa waxa weeyaan in waqti fiican loo helo oo dastuurkan looga doodo midna waa iga mulaaxado oo dee haddii sharci haddii laga shaqeynayo dadkii mas-uuliyad weyn baana saaran mas-uuliyadda in lala falgalaayo aad bay muhiim u tahay hadday guddoon iyo maamul tahay inay xushmeeyaan xildhibaanada iyo aragtidooda iyo waxa ay soo jeediyaan la diiwaan geliyo si saxa looga doodo la aqbalo aad bay muhiim u tahay waxaani waa ra'yi haddii ay tahay maaragtay xagga xildhibaanadana ayaga laftirkooduna dee inay waqti fiican geliyaan in baciidan can asiyaasa in laga dood fiican la geliyo iyadoon aragti siyaasadeed iyo qofka fikirka siyaasadeede wadciga guud ka qaba uusan ku qiyaasaynin in dastuurkaa si fiican oo alla hortiisa looga niqaashi laanna waa mustaqbalkeenni waa mustaqbalkii dalkeenni iyo dadkeenna waa mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xildhibaan saadiq cabdullah